sidii aad idinku isku disheen ee SNM dhexdeeda isku dishay iyo hoggaamiyaasha SNM taariikhdaasi waa la qariyaa waana taariikh ay qariyaan taariikhdaasi waxay ahayd 4 sanado ee 90 ka soo ilaa 90kii Soomaaliland ka dambeysay 90kii waxa dhisay dadka wax garadka gobolka Awdal oo Soomaaliland isku keenay Boorama taas ay ka tagaan nimanka korneeladii taas Awdal baa ka hormuudahayd oo ka talisay taaymaanta madaxda ka yihiin waa tii ay ka talisay maxaan ku dhadaay gobolka Awdal iyo wax garadkeedu tii ay ka taliyeen ee madaxweyne Ciigaal la madaxweynaha ka noqday Siiraayan madaxweynaha ka noqday Muuse Biixina madaxweyne ka noqday waa Soomaaliland casriga ah ee ay dhiseen reer Awdal ee nabadgelyada ay isugu keeneen dadka gobolka Awdal intay isugu keeneen magaalada Boorama fariisiyeen dowladnimadaas la harsanaya laakiin shacabka Soomaaliland kuma midaysna taariikhda hore SNM ma wada laha cid baa iska leh gobolkan Awdal gobollada aan taariikhda SNM kula jirin buu ka mid yahay kuma jiro in nima la lihiin intii SNM ahayna way isgaranaysaa iyada iska leh marka xisbiga kulmiye kaliya wuxuu taariikh ka dhigtay in ay ka dhigtaan dalkan nin aanan u soo halgamin ba madaxweyne ka doonaya haa madaxweyne waxa ka doonaya nin maxaa ku dhadaayay shacabka Soomaaliland shacabnimo uu aaminsan yihiin oo godobna ka gelin shacab gobolladan iyo Soomaaliland guud ahaan oo reerna dambi ka gelin beelaha Soomaaliland ninkaasan masharax u wadnaa iyo masharax ku xigeen laba nin oo beej cad ay ka tahay qadiyadaha haday ku faanayaan in ay waddankani kaliya ay wax soo tartay ku faanay SNM kaliya wax soo tartay SNM kaliya waddanka wax ma soo tarin waxaa nimankii wax garadkii iyo muddakarkii gobolka Awdal baa Soomaalilandan hadda taariikh qoliyay nabadayntii Soomaaliland waxa kale oo soo raaca wax garadka kale ee deegaamada kale ee Soomaaliland oo isugu tagay marka waxaanu leenahay war ninka aan u wadnaa kursiga labada nin u wadnaay ma aha niman gudubo ka soo galay dalkani oo ku faanaya ma aha gudubta ay ka soo galeen iyo gaardaamooyinkii iyo dhibaatadii waddanka ka soo dhacday ee laga heshiiyey niman ay credit u tahay ama ay u tahay bilada ka dhiganayo doorashada ku galaya ma aha waa niman si fila waa niman shacabka Soomaaliland ay tahay in la tijaabiyo oo Soomaalilandta si kala socotay tuulo tuulada si kala go'aysa in la isku keeno niman ay ka go'antay weeyaan wuxuu Maxamed Kaan shalay lahaa maxaa loogu ordayaa Boorama waxaa loogu ordayaa Boorama hadallada Soomaaliland ka soo baxayay iyo qaabka dalka uu hoggaaminayseen waa qaab dalka dib u celiyay 37 sano dib u celiyay weeyaan waxana keentay hoggaamintiina iyo siyaasada isticmaalaysiin inuu nin walba tuuladiisi ku faano oo dabada geliyo siyaasada dalka aad ku hoggaaminayseen baa keenaysa Maxamed Kaan inuu haddana muraayad madaw xirantiin oo idinku isku eegin muraayadaad aad sidatiin aad isku eegin Soomaaliland ta kala odhan wayday arkaysa laakiin idinku isma akhrisanaysiin ismana arkaysiin halka wax ku wadiin laakiin tiina ay niicad tulqaadna halkaas aad kala maraysiin in qof kale qof kasto saxafiya qof kasto siyaasiya qof kasto oo idinka aragtidiina aragti ka soo horjeeda sheegay inuu bixisiin beelaha Soomaaliland qaarkood cadawga gudaha u bixiseen marka shacabkii Soomaaliland qayb cadawga gudaha u bixiseen iyad maamulaysiin marka ma inta xisbiga kulmiye aaminsan ba muwaadiniinta Soomaaliland hoggaanka dalka ka taliya wuxuu aaminsan yahay ninka kulmiye taageeraayna inuu yahay nin muwaadina ninka kulmiye ka soo horjeestayna inuu yahay qof qarin dumisa waa hoggaanka maanta inaa haysta shacabka Soomaalilandow waxaad ku mahadsantihiin inaad garateen bari iyo galbeed hoggaanka idin kala kaxeeya magacyada inaan haysa idin kala bixiya inaad iska qabatiin waad ku mahadsantihiin waxaan say aanu mar kasta ku talinayaa si ayna u didin nimanka kuraasta fadhiyaayo ayna doorashada uga cabsoonin in arrintan cagta loo dhigo calanka kulmiyana meelaha laga lululo anu haraan igu sheegay war calanka kulmiye nimanka u lulula shacabow haddii kale bad kale ina gelinayaan waayo wax quus bay ka taagayaan shacabkii Soomaaliland diyaarna uma aha inay doorasho qabtaan inay dharaarba xildhibaan xasaanad la iska lulaano maalinba reer reer ku jiheeyaan bay iyay goosteen oo ficiladooda ka muuqda waxaynu leenahay gacantaana ku hayna nabadda Soomaaliland
gacantaana aynu ku raadino Soomaaliland loo dhan yahay. Soomaalilanta SNM-ta sheeganaysa ma doon maaha taan sheegayaaru. Waa Soomaalilantii la wada lahaa. Soomaalilanta ina kaahin uu raadinayaa iyo musabbixi waa Soomaaliland la kala leeyahay bay raadinayaa. Waxa weeyaan shacabow sidaa aad u garatay inaad midnimadiina u ilaalinaysiin oo ilaaliya bari iyo galbeed. Haddii taariikhda SNM inta wanaagsan ay noo akhriyaan annaguna inta xun baan sheegaynaa haddii taariikhda haddii deyn waayaan. Inta xun baanu sheegaynaa hadday noogu faanaan oo ka dhigaan kaliya credit. Soomaaliland wadajir baan u rajaynayaa, guul baan u rajaynayaa doorashada inay u diyaar galoobaan oo ay kaadhashoodana soo dhaweystaan ay lafahooda iyo noloshooda u taliyaan ciddii hoggaamin lahayd noloshooda ka tilin lahayd. Danyartu maanta way daalan yihiin, waxay la tiicayaan nolol xumo. Waxaa dareemaysay shalay in ay fariin u direen madaxweynaha iyo xukuumaddiisa in shacabka gobolka Awdal guud ahaan uu ka soo jeestay oonan ay u oolin wax rajo ah xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisaba. Wax rajo ah oo ay ku qabaana ayna jirin. Waxayna tilmaamaysaa taasi in shacabku ay shalay fariinta ay direen ay ahayd fariin cad oo ah factabiru yaa ulabsaar. Waxaan leeyahay shacabka gobolka Awdal ee xisaabtamaya ee ku xisaabtamaya inayna waxba tarin xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweynaha hadda talada haya. Taasi waa taa kelmaddaasaan ka odhan mahadnaqaa oona mahadnaqee shacabkii sida nabadgelyada leh quruxda badan u soo dhaweeyey xildhibaankooda. Waxaan u arkaa farafaraynta xildhibaanada xasaanada leh la doortay in xukuumaddani ay tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo khatar arun ahaantii oo kala geynta iyo kala kaxaynta ay ku marka horeba ay ku caanbaxday xukuumaddeennana ay ahayd. Waxaad moodaa xukuumaddan hadda talada haysaay iyo xisbigeeduba inay u jihaysteen kala furfuridda iyo kala irdhaynta shacabka Soomaaliland oo aynu hari u ogeyn in gobol ka mid a goboladii Soomaaliland ay hari u gooyeen, iminkana ay weli sida shacabka layskaga horkeeno ay ugula jiraan kala qaybinta shacabka Soomaaliland. Waxaan leeyahay xukuumadda waxaa idinku filan gobolka Awdal idinkaga filan fariinta shalay ay idiin soo dirtay dhallinyarta gobolka Awdal, fariinta ay idiin soo direen ee yidhaahdeen maya sidaad u wadiin wax maaha madaxweyne, sidaad u wadaay si saxa ma aha, waa fariin ciddii ay garanaysaa ay ku quus qaadanaysa. Taasi waa taa